guddida qandaraasada qaranka Soomaaliland ayaa shaaciyay shirkadihii ku guuleystay mashaariicda isugu jira buundooyinka laga dhisayo wadada Ciirigaabo ee gobolkaasi Sanaag, dhismaha garoonka kubadda cagta ee gobolka Hawd, waxaana halkaasi goobjoog ka ah mas'uuliyiinta guddida qandaraasada qaranka Soomaaliland, shirkadihii kala duwanaa ee tartankan galay iyo mas'uuliyiin ka socday hay'adda wadooyinka iyo waliba mas'uuliyiin ka socday wasaaradda ciyaaraha. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee guddida qandaraasada qaranka Soomaaliland Axmed Cabdirasaaq iyo Maxamuud Baarcad oo ka tirsan guddida qandaraasada qaranka Soomaaliland. Dhabahantii waxaad ogtihiin guud ahaan caalamka aynu maanta ku nool nahay wuxuu la dala dhacayaa duruufo dhaqaale uu sababay COVID-19. Iyadoo ay duruufahaasi jiraan, haddana xukuumaddu hoggaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxay karti u yeelatay oo ay awood u yeelatay inay fulaan ama ay socdaan in badan oo ka mid a mashaariicaha horumarineed ee dalka. Ay maanta ay kow ka yihiin labada mashruuc ee dhismaha buundooyinka wadada Ciirigaabo iyo dhismaha garoonka kubadda cagta ee Beledweyne ee gobolka Hawd. Tanka laba mashruuc oo waaweyn oo runtii muhiimadooda leh oo usbuucii ka horeynu baahinay, labada mashruuc waa kaabayaal dhaqaale oo midwa gobolka Sanaag baa laga fulinayaa oo waa dhismaha buundooyinka magaalada Ciirigaabo ku teedsan. Runtii dee waa socodkii bulshada oo wax laga fulinayaa gobol, runtii gobolka ugu baaxadda weyn Soomaaliland, gobol kheyraad badan ku duugan yahay, gobol loo baahan yahay inay dalxiiska ku habboon oo ininka Sayla jooga iyo ininka Boor ma joogaaba, gobol isaguna u taga iyaguna u yimaadaa baa runtii buundooyinka laga fulinayaa. Halkii la sumaraya ahayd waa meel muhiimadeeda leh. Sidoo kale garoonka magaalada Beledweyne ee taariikhda weyn laga fulinayaana isna waa jaaniska loo runtii xukuumadda ay bulshadeeda siisay oo isdhexgalka. Dhanka kale waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha hay'adda wadooyinka iyo mas'uuliyiin ka socday wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo shirkadihii kala duwanaa ee tartankani galay. Waxaan ballanqaadayaa uguna ammaanayaa shaqada wanaagsan ee quruxda badan ee qaranka u hayaan guddida qandaraasada qaranka. Laba arrin buu ku hambalyeynayaa, marna waxa weeye jawaabahooda iyo qaabilaadooda iyo qabashadooduba waa degdeg, marna jawaabtooduba waa degdeg. Waxaan leeyahay guddida oo guddoomiyuhu kow ka yahay, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan ku hambalyeynaynaa sidaa fiican ee loo kala saaray ee cadaaladda ku dheehan ka maanta aan hilla beribu helaya. Horta wax weyaan waa yoom laka iyo macalinka oo wax weyaan ninba maalin unbay tiisa noqotaa ama uu helo ama uu waayaa. Tan iyo kob iyo 2018 waanu kasoo qayb gelinay, waananu waayeynay, wax weyaan waananu xanaynaynay maalinta aan weyno. Waa ilaahay mahadi aadan maanta ku guuleysanay baritoolana dee waa nin kale uun. Dhammaanba qandaraaslayaasha iyo guddida qandaraaska qaranka dhammaanba wada salaamayaa. Waxaan sii salaamayaa oo si adag u salaamayaa waxa weeye anigoo reer Burca oo aan magaaladanba shaqo kulahayn oo warba u haynin nimanka qandaraasyada ee sida hufan ficlan aanan cidba ka garanayn magaalada. Qandaraaskii sida hufan aan uga qayb galay maxaan ku dhahay cadaaladda leh transparentiga aan ku guuleystay, waayo halka waxaan ka arkayaa cadaalad weyn in qofkii markaas soo tartamaba si cadaalada wax loo siinayo. Ugu dambeyn waxaa si rasmi ah u shaaciyay shirkadihii ku guuleystay qandaraaskaasi guddoomiyaha guddida qandaraasada qaranka Soomaaliland Nuux Maxamed Xuseen, isagoo farriin dardaarana raaciyay shirkadahaasi. Waxaan u ballansanayn inaad go'aankii kama dambaysta ahaa inaan halkan kusoo bandhigno mashaariicdii saaka guddidu furtay sidii loo kala helay. Qandaraaska dhismaha garoonka kubadda Beledweyne waxaa ku guuleystay dhismaha garoonka kubadda Beledweyne Somgolaf Construction Company. Qandaraaska dhismaha buundooyinka wadada Ciirigaabo waxaa ku guuleystay Alnafora Construction Company. Wixii cabatin qaba guddidu way dhageysanaysaa. Shirkadaha guuleystay waxaan kula dardaarmaynaa inay dhisi doonaan dhismo tayo leh. Shirkadaha laga guuleystayna waxaan u rajaynaynaa nasiib wanaagsan. Xamse Maxamed Muuse Cawke,
الريال تي في هرجيسة. أنا وسوحان استعماله سمتل السجو مو استعماله سمتل. أنا قوين بدل ما سمتل كوه الكره بل سيسجو سدا نص مين كرايا. ورما هي رنمية ورنتي. أفر اللي بعدين كيس عدد وحن كوه الله لبكون إيشان بقول أوشيلن. هو بلاش بشي أردن وحن كوه الله شن دولار أو كليه. عادي ما هو محل مرور يقول شيء قوي فكر فكر فكر.